habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa raadiyaha iyo telefishinka city waxaan ahay umar guux qodobada aan idin haynaa waxa ugu waaweyn goobaha doorashada cod bixinta maamul goboleedyada dalka oo la aasteeyay abduqadir maxamed mursal oo ku geeriyooday dalka mareykanka oo maanta la aasay madaxweyne dani oo safar shaqo u aaday dalka kenya ururka habeenka qaranka oo tababar loogu furay magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug jubbaland iyo amisom oo iska kaashanaya fikradaha dhanka howlgalka ah iyo shaqaaqo maanta ka dhacday magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay ayaad dhegaysan doontaan kuna daawan doontaan warka habeen ee raadiyaha iyo telefishinka city ku soo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilaabnay daawadayaal sida hor dhaca warka baad ku maqlayseen waxaa la aasteeyay goobaha doorashada ay ka dhacayso ee deegaanada maamul goboleedyada magaalada caasimadda ee muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan maalmahanba u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka kaasi oo looga hadlayey doorashooyinka soo aadan ee lagu wadani ka dhacan dalka sanada 2020-2021 habraacooyinka kala duwan ee ay soo saareen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo kulankaasi uga socday muqdisho ay ka soo saareen ayaa kala ah soomaaliland muqdisho tirada guud ee lagu dooran doono ayaa ah 46 banaadir muqdisho 5 kursi puntland labada meelood ee doorashooyinka ay ka dhacayaan ayaa ah garowe oo 22 kursi ah iyo boosaaso oo 16 kursi ah Jubbaland oo iyadana laba meel ay ka dhacayso ayaa kala ah Kismaayo oo 27 kursi ah iyo Garbahaari oo 16 kursi ah Koonfur Galbeed laba meelood ayay doorashadu ka dhici doontaa Baydhabo oo ah 43 xildhibaan 43 kursi iyo Baraawe oo ah 26 kursi Galmudug laba meelood ayay doorashadu ka dhici doontaa Dhuusamareeb oo 26 kursi ah iyo Gaalkacyo oo 11 kursi ah Hirshabelle laba meelood ayay doorashadu ka dhici doontaa Jowhar oo 13 kursi ah iyo Beledweyne oo 25 kursi ah jadwalka doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qabsoomi doona magacaabista gudiga heer federaal 10ka bisha magacaabista gudiyada labada heer ayaa ah 20ka Oktoobar 2020ka dhismaha iyo tababarka gudiyada ayaa ah 20ka ilaa iyo 31ka Oktoobar soo xulista diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixinta ayaa noqonaya 1-3 November ee sanadan 2020ka doorashada aqalka sare ayaa iyadana bilaaban doonta 1 December iyadoona ku eeg 10ka December 2020ka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa iyadana bilaaban doonta 10ka-7ka bisha December sanadan 2020ka doorashada gudoonka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyagana dhici doona 1 January-8 February ee sanada 2020ka Abduqadir Maxamed Mursal oo ku geeriyooday dalka Mareykanka ayaa maanta la aasay sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamuud Daad Alaha una xariistay waxaa maanta magaalada Minneapolis lagu aasay Ustaad Abduqadir Maxamed Mursal oo ku geeriyooday dalka Mareykanka aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay dadyow aad u fara badan oo Soomaali ah oo ay ka mid yihiin ehelada marxuumka qaar ka mid ah dadka ay soo wada shaqeeyeen oo aaska qayb ka ahaa ayaa ka waramay waxyaabihii ay ku xasuusteen marxuumka ma ahayn nin ku kooban oo keliya saxaafad laakiin wuxuu ahaa nin mujtamaca Soomaaliyeed ilaa iyo heer inta awooddiisa ah u adeega Abduqadir wuxuu ahaa raggii u horreeyey ee saxaafadda Soomaaliya marka laga hadliyo wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey oo kartoon ku sameeyey ama ku qora wargeyska 16 Oktoobar wuxuu ahaa nin artista ah oo kartoonka sameeya wuxuu ahaa nin qoraa ah wuxuu ahaa nin barnaamijyo sameeya wuxuu ahaa nin idaacadda farsamayaqaanka ah wariye ka ah macnaha wuxuu ahaa nin kaalin kasta oo meediha looga baahan yahay buuxin kara Abduqadir marka wax badan in laga sheego uma baahna shaqooyinku qabtay waa marqaati u ah ilaahay naxariistiisii jannaha siiyo
waxaan ku wariyeynaa walaalkay Cabdiraxmaan Mursal oo aan isla wakaaga aqoon dheer Cabdi Qaadir. Cabdi Qaadir nin wuxuu ahaa qiimo leh anigu muddo dheer baan isna qiinay ilaa 76 baan saaxiib ahayn waa la kala lumay reer Muqdisho muddanka wada shaqeynay laakiin waa la kala tagay oo waa la kala lumay dib ayaan haddana isugu helnay Minnesota weliba deris baan noqonay ilaahay u naxariistay maalmihii xanuunka uu soo ritay intii uusan dhul dhicin buu mar xaafadii ugu yimid soo gaari wata wuxuu yiri dibadda igu soo bax ma doonayo inaan cudur ku qaadsiiyo dibaddaan ugu baxay waan salaamay waa sheekaysanay waa kaftanay markaas nin ka soo kacaya xanuunka ayuu u ekaa laakiin maalin ama laba kadib aada buu u darsaday isbitaalka la geeyey muddu sakaraadayay oo kooma la gishay sababada ayaa si fiican u shaqeyn waayo cudurkan baase adduunka rogay ayaa helay ilaahay ha u naxariisto ilaahay qabriga ha u waasiciyo waxaan ka mid ahaa ardadiisii dadku waxa waaye kulahaa ii sheeg abaalka ardi badan oo soomaaliyeed ayuu soo saaray Cabdiqaadir Maxamed Mursal marka halkan lagama shakeyn karo waxqabadkiisii iyo siduu usoo gacqabtay iyo kaalinta uu kulahaa bahda saxaafadda marka aad iyo aad ayaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ehelka ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda uu ka baxay waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ehel iyo qaraabadii uu ka dhintay ustaadkiga qaaliga Allah u naxariistay ustaad Cabdiqaadir Maxamed Mursal iyo dhammaan bahda warbaahinta waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto qabrigiisana waasiciyo in waxaa naga baxay tiir ka mid ah tiirarkii ugu waaweynaa ee warbaahinta hubaal si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo uu nooha isha keliya ee wariyeyaasha ku nool gacanta iyo wax cilmiga iyo iftiinkaba waa hubaal waxaa ah inaa shalaytadu ma fiicnee inaad ahayd quwad aan ku tashan jirnay inaad ahayd macallin wanaagsan inaad ahayd qalin nahaga inaad ahayd qoraa wanaagsan waxaan allaah weyna waaxidka kaaga baryayaa inuu qabrigaasi ku waasiciyo Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay diinta iyo maadiga labadaba wuu ku fiicnaa aniga si gaar aan isku sii ahayn hadda labadayada guri way isku xigaan ta kale waxaan u soo taagnaa oo raggii ka mid ahaa aan ahaa xilligan aan hadda taagannahay ayaad moodaa inuu sii tilmaamayay tuug tolle filinkii la odhan jiray ayaan raggii ka goobjoogaa ahay aniga nin meeshaa taagan oo Cabdirasaaq Macalli Cabdulaahi la yidhaahiyo inu xabaalay walaalkeen Cabdiqaadir Maxamed Mursal soo sheega Sheekh Nuur Haadi qaran Soomaaliyeed buu ka dhintay ummadoo dhan buu ka dhintay kulligeen buu naga geeriyooday halkana wax fara badan buu xabaalo ka soo qayb galay isagoo duugaya mar kale waxaan leenahay Allah u naxariisto aamiin rabbi subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto maanta kale waa maalin aad iyo aad u murugo badan waxaa naga baxay qof aad u qiimo badan ummadda Soomaaliyeed aad u qiimo badan especially aniga qiimo badan iga lahaa adeerkay Cabdiqaadir Maxamed Mursal ilaahay naxariisto jannada ka waraabiyo faamilka iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iman Allah ka wada siiyo waxaan halkaan naga tacsiinaa dhammaan qaraabadiisa ehelkiisa iyo olaadiisa dhammaanteenna waa iskaga tacsiinaynaa aniga waxaan ku xasuustaa yaraanteedii markaan iskuulka aaday subax walba 6:20 barnaamijkii ka soo bixi jiray Radio Muqdisho ee subax wanaagsan ereyadii uu abuuray oo ilaa hadda qalbigayga ka go'eynin ee ahaa subax wanaagsan Soomaaliya idin salaanay sarakacnay oo waabirisanay qorraxdii aroornimo ayaa soo iftiintay oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo waxaa wada dhaqaaqay noolihii oo dhan oo u dareeray kansab iyo tacliin ee waa la wada tallaabsaday ee waqtigu waa seef inta aanu ku guun adiga go erayadaas waxay ahaayeen erey mar walba aan xusuusto 30 sano ama 40 sano inta u dhaxaysa ayuu warbaahinta kasoo shaqeynayay agaasimihii wuxuu ahaa warbaahinta Radio Muqdisho in badan kasoo shaqeeyey Radio Ergo ayuu in badan kasoo shaqeeyey wariyaal badan ayuu tababaray intaa kaliya ma ahee wuxuu ahaa nin bulshada iyo samafalka iyo masaajidda iyo khayrka iyo waxtarka bulshada qayb weyn ka ah ani intuu halkan Mareykanka joogay dhowma isnaqiinay marar badan baan si hoos u sheekaysanay maxamuudaacad raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa laga furay tababar socon doona muddo 3 maalin ah kuwaas oo ay fureen
ururك هواينك قرنك سيدا وربحنت نوكو يغيو عبد العزيز هيكل ururك هواينك قرنك ايا تابور كفوري مغالادة غالكعيو اي غوالك مدوب كاسو اصعان دون مدوس الدحمالين لغونا برانيو كهرتاق كورونا فيريس بطولة الشيخ احمد بابلي ايا شاكتي غلاعا ايكا قوان حالات دالك بركعيا شا كانوا اميد تبرعادة oo haweenka Soomaaliyeed ay rabaan inay u gudbiyaan iyagoo tabarucaad ku shaqeynaya haweenka ugu liita bulshada dhinaca dhaqaalaha oo aan awoodi karin cudurkan inay iska caabiyaan isla markaana aan wax fikrada ka haysan sidee baa looga hortagaa marka tababarkan waa tababar muhiimadiisu aad iyo aad ay u culus tahay laba dhinacba waa cudur dilaa ah oo u baahan inaan bulshadeena ka wacyigelino waa cudur hadana nagu helay barakacnimo iyo masaakiinimo iyo saboolnimo oo keenaysa in aan guriga lagu jiri karin caruurta ay guriga ka baxayso hooyada guriga ay ka baxayso dabadeed markay baxaan waxa laga yaabaa meesha ay tagaan inay ugu tagaan dabadeed ay soo qaadaan oo meesha ay degan yihiin ay keenaan qadar axmed warsame gudoomiyaha ururka haweenka ee Puntland ayaa dhankeeda ka mahadcelisay tababarkan loo furay haweenka barkacyaasha ka wacyigelinaya COVID-19 aad baan waxaan ugu farxansanahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxtarka uu keenay ururka haweenka Puntland oo iyaguna gaarsiinaya BDS-yada iyo dadka tabarta yar oo masaakiinta ah waxaan u haynaa maskratigi ki gacmaha lagu xirayay hawshan waa hawl voluntary ah oo la dagaalamka cudurkaas ah in dadkaaga lagala dagaalamo waa soo dhaweynaynaa waana ka shaqeynaynaa xafiis ahaan haddii ilaahay idin ka dhigo ahaan Puntland ahaan caasimada Puntland ahaan oo hadda ay ka fulis arrinkaasu Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan Cabdicasiis Haykal raadiyaha ee Telefishiti magaalada Muqdisho aad baad u mahadsan tahay Haykal madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu safar shaqo u aaday dalkaasi Kenya waxaan maanta safar gaar ugu baxay dalka Kenya magaalada Nairobi kadib muddo bil ah oo aan magaalada Muqdisho ku sugnaa una joognay howlo la xiriira geeddi-socodka loogu jiray sidii ay u dhici lahayd dalka doorasho waqtigeeda ku dhacda runtii muddadii aan joognay Muqdisho sida lala wada socdo waxaa ka dhacay shirar ay wada yeelasheen dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ah dowladda federaalka ah sidoo kale tana aan la yeelanaynay aqalka sare ee baarlamaanka siyaasiyiin odayaal iyo dad fara badan oo magaalada jooga runtii shirarkaas waxay ku soo dhamaadeen guul waxaan markii ugu horeysa uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddadii shirarkaas ay socdeen iyo madaxweynayaasha kale ee saaxiibada ah ee shirkaas ka qayb galayay sidii wanaagsanayd runtii ku salaysnayd maslaxadda dalka iyo dadka muddadii uu shirkaas socday arrimihii na hortaagnaa runtii loo arkayay inay tahay muhiim arrimaha geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka sidii wanaagsanayd ee laysula qaatay waxaan runtii sida dadku wada ogyihiin ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan walwal ka qabtay doorashada xilliga ay dhacayso iyo sida u dhacayso iyo sida ay noqon doonto falanqayntaas inta badan laga warqabay 26-kii bishii la soo dhaafana labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiskii halka lagu gaaray xalayna sidoo kale waxaa soo gabagabobay golaha qaranka ay soo saareen jadwaladii iyo qaabkii doorashada iyo waajibaadkii xuquuqihii laga rabay gudiyada maamula ee doorashada iyo ergada iyo arrimaha la xiriira murashaxiinta labada aqal intaba arrimahaas oo runtii intooda badan salkooda uu yahay habkii doorashada loo galay 2016 oo meelo isbeddel uu ku yimid kooban inta badan laakiin saldhigga uu yahay doorashadii dadbanayd ee 2016-kii la galay nooceeda iyadoo marka la arkay duruufaha dalka uu ku jiro iyo waqtiga la haysto in intaa ka badan inay qabsoonto ay u muuqato inay adag tahay waxaan mar labaad uga mahadcelinayaa
gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo halwadanadiisa iyo masuuliyiinta kale ee magaalada Muqdisho nagu soo dhaweeyay muddadii aan joognay sida diiran ee runtii nagu soo dhaweeyay sidoo kale to maamulka madaxtooyada oo muddadii aan joognay halka wada shaqeynta iyo xiriirka howlaha aan u joogno noo fududeynayay waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo walwal badan oo laga qabo dhinaca doorashada maanta inay soo idlaatay waxaan rajaynayaa muddooyinka soo socda in dalku uu geli doono doorasho si nabadna uu ku geli doono xasilooni ah waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogo u rajaynayaa deganaansho iyo nabadooda ay ku far adeegaan dowladnimadooda ay gacanta ku haystaan midnimadooda ilaaliyaan Jubbaland ayaa shaacisay in AMISOM ay kala kaashanayso dhanka fikradaha howlgalka ah ee lagu qabanayo deegaanada maamulkaasi Jubbaland markale waxa warbixinta neegaya Maxamuud Daacad madaxweyne ku xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa shaaciyay in AMISOM iyo guddiga amniga ee maamulkaasi ay iska kaashan doonaan arrimaha amniga iyo howlgalka ka socda deegaanada ka tirsan maamulkaasi Jubbaland Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay fikradaha isweydaarsiga ee saraakiisha AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa ku sugan maamulka Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay dib u xoreynta ayaamaha ka socday deegaanada Jubbaland inaan ka wada hadalno ajendaha ahaa si weyn baa looga dooday ciidamada AMISOM mandateedu yahay inay Soomaaliya ka caawiyaan la dagaalanka gagaxisada muddo dheerna Soomaaliya joogay haddana soo gaaray xilli ay kala wareegi doonaan ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ammaanka dalka iyo dib u xoreynta barnaamijkii muddada dheer la riixayay ee Juba Corridor oo baaqday in hadda dib loo cusboonaysiiyo taliyaha iyo taliya ku-xigeenkii saraakiisha la socotay waxay ku ammaanay dowlad-goboleedka Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland adkaysiga iyo si ay hadda jeer heegan ugu yihiin difaaca iyo amniga horumarinta Jubbaland iyo tallaabooyinkii guulihii ay maanan wiigagala soo dhaafay ka gaareen cadowga sidii qabashada Janaac Cabdalla iyo deegaano kale kadib waxaanu istusnay in loo baahan yahay in siyaasadana ay dhinac noqoto maadaama dadku doorasho galiyay ammaankana uu dhinac noqdo aan lagu mashquulin siyaasadda ciidamada AMISOM mandateedkooda ay ku sugnaadaan wuxuu taliyaha marka nagu bishaariyey in asaga uu hadda doonayo in uu gacan naga siiyo qabashada iyo xoreynta gobolka Jubbaland dhexe iyo gobolka saddexda maadaama annaga aanu hormuud nahay Maxamuud Daacad raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho magaalada Bayraw iyo xarunta gobolka Bay ahna xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta ka dhacday shaqaaqo ay sameeyeen dad markaasi munaasabad calama saar ah ku qabsanaya gudaha magaalada haddaba wariyaheena Yonis TV-ga iyo raadiyaha uga soo warramay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu wareysi la yeeshay mid ka mid ah haweenka ka qaybgalayaasha munaasabadaasi Deeran dhow magaalay Faadama Nuur Ibraahim Aleere deeran dhow goob joogiyaal ko shirka roogan yameena kamid tahay haye markin hore ay timee marka walina meere degmo warqad ku goosda warqad degmada ka bati oo la ka saxiihi warqad degmada la ka saxiihi noo wadno adna qof kale miin kooy shirba masuubi kartaga naari ugaaski beelan ku weynayani roogi waayelinta roogan maagadi beel saddex gambar imi sheeg walba moqnaayna general colonel abdullahi leeromi roogi aad u lumayn sharaftan moqaadi geeg waayahay bal shirkiin may ku saabsanahay shirki geegadhi shirka caleema saar ko leeyahay caleema saar shir oo siyaasad ka cabaraw mahayna shir dhibaatooyada mahayna oo ciyaal ko lu dooradi oo godoomiyo la iki higeen shay leeyahay caleema saar dafadaani bas waayahay booliisa siin ko ay siin qashqashaday bal booliisa niin koen booliska nashal buriyel jirin do qabane ko bubar ni shakasta weldo walaalayaalo na dhaafa walno diidi ugaaski beelan ku weynay saddex gambar imi sheeg usu
دغمه لفدي توغي والديدي ور دد احترام كهايس د كونفر قلبت مييني كونفر قلبت دد نملن كا قونسدي مييني ما دام اونانه دد ك ديغان كسكله او ديغان ك كبدن او جيغ او كورتيو لين او عامد يو لين مغالده بيدولك استعماله اونانه لكن احترام كهايس اون دولت كونفر قلبت وايي اي وين قشقشادي ارتين بل بوليسك هوتيل كه غلينا tan lamaadna markii uu hoteelka galeen balmay sheegayeen lagaana dirsiday leeyina ee qaabsi ay ku soo dhan lagaana dirsiday warqad degmaha kabatiinta mayki kishiroon eran warqad booliska kabatiya la kishire warqad degmaha kabati warqad iyo banka qoranta facebook ay baad ka doona kulmiddo ka qoranta maqaad qabiilana ni haysto una sidaa madanana ni gafadi qabiilnimana ni gumaadahay una saasa bina arantaan ee waayay marar badan iyo armoon u hanag nagdeen wa intii qabeelnimada isku faquuqow iyo meelo inta badan ha wayna faquuqay oo markii uu nimid dilalan ka hadal uma le anakii la hadalay meega biya jamaa amilaha lihiri leera faaxsadi langmin dan qabo uma le dawladda ma banoona haas sidiyaba ma wama bantir simini waayay bal shakhsiyaad gaar ah oo siin abaaraha ay jarana miskal state ka ama maamulku dhan soo toosay siin abaaraha una shakhsiyad gaar ah oo shakhsiyad gaar ah beel ahaan beel una dadniin jiya meenana ficilas yasiin ficilas way yaa baa qulta ay safan ficilas waan u leeyahay hubun isla waan u leeyahay dadni signa waan yaa meenaa tan takarkii meen dilayaan ma dhacaayo iyo